waxa la yiraahdo heshiis laba qof ama bulsho inay wax ku heshiiso miyad ka soo horjeedaan aan waxaan ka soo horjeednaa allah subhanahu wa ta'ala ruusan ogolay xukunka inay bulshada ku heshiiso ayadu wax samaysato laba qof waxa ku heshiin kartaa laba qof waxa ku heshiin kartaa ganacsi u gali lahayn ilaahay yiri wax kala qorta wax ku heshiiya diinta islaamku halkaas inoo gasha laakiin waxa la diidan yahay wax waay inaan aad ku heshiino macnaha qofkii qof dil waxaan ka samaynay kuma heshiin karo waayo ilaahay mar hore noo sheegay sharcigaas waxaan diidanaa marka diinta islaamku ay ka soo horjeedaa allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu gaal yahay qofka damca inuu heshiis ka qoro xukum allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo anagu muslimiin aan ilaahay adoon uguna qofku marka waxa weeyaan ima inaad tahay qof gaal ah oo tala ku nool macnaha xisbiga tala ku nool si uu caddeeyey ah dimuqraadi ah oo aaminsan laa ilaah oo ima inaad tahay qof muslim ah oo kitaabka iyo sunnada aaminsan labadaas waxba kama dhexeeya haddaad isku qasto oo tiraahdo salaada iyo soonka iyo xajkana waa samaynayaa ilaahan siinaya waxa weeyaan dimuqraadiyada iyo waxaasna waxaan siinayaa dimuqraadiyada diinta dimuqraadiyadan siinaya xukun kaleeto waxaa tahay allah subxaanahu watacaala suurad kamida suuradiisu ku sheegay markii quraysh inta u timid nabi maxamed ay yidhahdeen sanadna diinta aqaasinana kaga qaado allah wuxuu ku yidhi lakum diinukum waliyadiin adigu tiinaleda nagu tiinaleda annagu xisbiga tirkuun haddaan nahay waxaan aaminsannahay sidaas annagu diinteena islaamkaan leen ayadaan ugu filan mid kale waxaan rabaa inaan ku daro si kastoo u raadiso diinta islaamku way ka dheer tahay ka qoto dheer tahay ka macnaha intay gaarto weli bini aadamku si kastoo isku day haduu sharci dejiyo ma gaari karo because diinta islaamka ama dastuurka islaamku wuxuu kaa hagayaa ama kugu hagayaa si ilaahay allah subxaanahu watacaala aad ugu cibaadaysan lahay ama aad ula xiriiri lahay dimuqraadiya kuu sheegi mayso diinta islaamku waxay kuu sheegaysaa sidii bini aadamka kale aad ula dhaqmi lahay wax yaray dimuqraadiya kaaga sheegaysaa diinta islaamku ama dastuurka islaamku waxay kuu sheegaa sidaad naftaada ula dhaqmi lahay dimuqraadiya kuu sheegi mayso marka wax la isbarba dhiga maaha waa gaalnimo dimuqraadiyada la qaato nidaamka saas waa waxaan rabaa inaan ku daro su-aal aad weydiisay oo ahayd afar sano inuu ka dego oo dadkuna waa yidhahdaan mara waan soo weydiiyey waxaa la yidhahdaa diinta islaamka xaggee kaga jirtaa afar sano in ninku uu xilhayo kadibna uu ka dego diinta islaamka maba saas maba ahanba islaamka dowladnimada saxdaana maba ahanba afar sano intuu ahay inuu ka dego waa nidaam ay samaysteen dimuqraadiyintu si loo cadaadiyo ama qofka hogaamiyaha ah wixii rabo looga samaysto si loo cabsiyo waayo qofkaan adduuna la siiyey adduun markii la siiyey waxaa leeyahay xilka waa lagaa qaadaa ama hebel iyo hebela kuu codaynaa in lagaa qaado ama waxaa lagaa keenaa mowshina lagaa keenaa haddaadan waxaa samay wixiyaa lagu qasba ilaa qofkaan adduunu rabaa ku dib ortaaga diinta nidaamka saxda oo xataa maanta caalamka markaa fiirsado kuwaan islaamka ahayn dowladaha ugu hormarsani waa dowladaha hal qof uu taliyo ilaa cimrigiisa intuu ka dhammaana ama intuu ka duqooba matalan tusaale haddaan ku siiyo waddamada africa hadda maantay awood u leh inay ma yiraahdaan gaalada ma yiraahdaan waxaa ka mid a rwanda paul kagame waxaa ka mid a yoweri museveni of bahalkii uganda iyo madaxweyneyaal kaleeto china waa ujeedaa russia waa ujeedaa ma samayn karaan macnaha marka la og yahay in xilka lagaa qaadi karo waa lagu cabsiinaa waxaa taa nin la haysto waa nidaam dimuqraadiyadu ay dejiyeen waxaad yihi nin la yidhaahdo adamson dejiyey wuxuuna ugu tagilay wuxuu yidhi buggiisa wax ku qoran if you wanna control man you have to install a fear in that man haddaad rabto nin inaad maamusho ama qof inaad maamusho waa inaad qalbigiisa cabsi geliso ninka xilka hayo afarta sane xilka haya wuxuu ka welwelaya hadda gruubkan ashaqaab maxay ku dhammeeyan hadda macnaha kii ku horreeyey kuwan waxay ku dhammaynayaan afartaa sane inay isdifaacaan afartaa sane wax waddanka u shaqaynaa mana shaqa waddanka loo qaban maayo because waa nin kursigiisa loo dabataagaya waa nidaamka dimuqraadiyada loogu talagalay inaadan nasan dadka inaad waxba u qaban wayahay heshiis bulsho inay heshiis gaarto laba qof in intay meel isugu yimaadaan wax ku heshiiyaan ka soo horjeedaan laba qof lagama hadlayo anaga waxaan ka hadlayna laba qof heshiiskeeda baan okay okay bulshaan ka hadalaynaaba aan bulshaba ka hadalo ummad waddan degan intay isu timaado inay heshiiso masaalixdooda ay ku heshiiyaan oy dhahaan war waxaas iyo waxaas innaga oo dhaqankeeni iyo diinteeni aan dhinac maraynin aynu samaysanno ma ka soo horjeedaan waxaa su-aashaasina la weydiin karaa haddaan xisbiga tala ku nool nahay marka la helo masaalix bini aadamba uu yeelo karo oo allah subxaanahu watacaala iyo sunnadu aysan ka hadlin because bulsho markay meel iskugu timaado hadday muslim tahay sharciga u degsan dastuur ay leedahay heshiisna waa u qoran yahy waa hadday muslim tahay haddaysan muslim ahayn markaasay raadinaysaa waxay ku heshii lahay annagu marka soomaaliya waxaan nahay bulsho muslimiina oo allah subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka aayaadkii sunnada rasuulka aaminsan at least sidaa aan dhahno kulligeen
سيدان دهنا ما بقولك يا بقول مسلم سماري دوا مسلمين هذا ما ديك كرتي نيك أنا دكوشي أو كلو أو يري كتاب كلو مسوي تجين إن دولة لو حكومة مسلم ما ديك كرتي هذا ترى هذا مسلم هذا قال بنقوله because وحي بدي ده وحي الله ويري إلهي الوحي يروح المسوي تجين إن لسكو حكومة أصل وحي إن لو حلو حكومة لو مسوي تجين ما ديك كرتي نيك هذا مسلم مركب نيك هذا قالوا هذا ترى هذا أصلا مسلم هذا كقالوا بقى مهم ده مركب واحد تاني شعب كيرا الصومالية وحال ربع إن لفهم سيو أو أي فهمان ورد المقراضية وحال وكبهان تعمشروا والنسقان ووح ضعيف هو قف بنادر وتجي قال ووح لما يسترنين ووح كوش يجينين وح الله وح نرش وقف بانتها كوي انت هسه سنة كل ما انت هسه بقول سنة كل ما يعني كست شرع استراب من عصب كسودر ما أنا ورب وحي بدلان من عصب كسودر إلا هذا مريكن Roe versus Wade أو portion كام عنها إلما على صوت وراي حد يبدله حد وح الله جه الله Supreme Court مريكن كوي حكى الله إلا ترتروا and ما portion كام ترى ما لقى الله تاكن شرعيه بالملجبيه شرعيه وحي عف إلى وبنادر ما رب ما يستر لكن وحاتي ستا شرعي الله سبحانه وتعالى وكوسو دجي كون يافر بولا يفرتنا فرسون كور اما كهرب الا بين ادم الا الاسلام كواجر الاسلام كواجر الا مالتي ادم سو دجي الهي وكوسو دجي او مرحله كلا دوون سو مري او لو يرو اسكو حكون او دمهستر اسغان ربان قال ويهي سوماليا marka aan u soo gudubno waxaad idinku tihiin niman xisbi baanahay xisbigaas waxaan rabnaa in aanu in Soomaaliya shariicada ku xukuno dabcan qawaaniin iyo qawaaciid gooni oo idin degan baa leedahay sax waxaan islaam baa noobdiga diin islaam baa xukumeena iyada qawaaniin iyo qawaaciid waxba noogu fiir maxaad ku heshiiseen heshiis idin ah oo qawaaniin iyo qawaaciid idin ah idin ka tala ku nool wax heshiis noo ma jiraan oo ka ahayn alkitaab iyo sunna heshiis kale ma bilhin ba wax heshiis aan ku nahay inaan noqono cibaadullah adduuma ilaahay oo aan wax ku xukuno kitaabka iyo sunnada kitaabka iyo sunnadana intaas sano wax lagu soo xukumeen waxaan maanta anagu bilaabayna ma wax heshiis gooni ah noo qoran iyo qawaacid gooni ah noo qoran ma haddaan amir dooranayna waxaan ku dooranayna qawaacid islaamka ilaa diin islaamku nidaam ay u taagasho loo doorto qofka leaderka marka la dooranayo intuu haynaayo xukunka waa diin islaamka ku taala afar sanana ma shan sanana ma toddoba sanana ma nin la cabsiinayna ma waa nin amir oo markuu xilka qabto aan shaki ka qabinin in booskiisa ciriiri lagu hayo oo ku kalsoon oo dadka wax u qabanaya ila qofka bini aadamka ahay laba mid aa tahay ama naftaadu u cabsoonaysaa buskan saa u ceshe laheed iyo saa u dhici laheed iyo sidaad meeshaan uga lacagaysa laheed libriya ka tegaysa aad ka fakaraysaa ama meeshaan cidna kuguma haysata waxaad ka fakaraysaa saad bini aadamka wax u qabla waddanka uu horumari lahay isku midna maaha diinta islaamka fiican diinta islaamka sharaf badan iyadaana u fiican dadka iyada u fiican dhaqaalaha iyo ammaanka iyo cadaaladda wax dhayda u fiican wayahay sufyaan waxaan wada leenahay maanta shirkad baan wada leenahay tusaale ahaan shirkad aan wada leenahay si ay u shaqeyso nidaam bay u baahan tahay nidaamkaas ay u baahan tahay diinta islaamku xad bay noo samaysay waxba noo xadaysay haddii innaga oo aan xadgudub diinteenii iyo dhaqankeenii aan ku samaynaynin aynu dhahno warniyahow lacagtan markay xilligaa gaartana saasan samaynayna markay saasan samaynayna saasan samaynayna oo inuu ku heshiino ama shirkadaasi ay ku heshiiso ma wax khaldan ba diinta islaamka ku sheegta maadaama wax cusub samayn wax cusub maadaan samayn waxaa samaysay aayad quraan ah ku sheegaysay inaad wax kala qorataan ganacsiga wax la kala qorto qofku hantidiisa aadan awood u lahayn waxyaabaha qaarkood midalan haddaan ku heshiino kaleeto waxaan ku heshiin karnaa jir macnaha waxaan ku heshiin karnaa midalan company aan wada leenahay aniga ama group company wada leenahay waxaan idhi company-gan waxaan samaynaynaa lacagta zakada ma bixinayno kuma heshiin karo kuma heshiin karo waxaan ku heshiin karnaa kala midalan company-ga inaan dhahno waxaan taageerinaa LGBT aan taageerinaa oo lacag bixinayno maya waxa saxda ah waxa saxda ah ilaaha baa noo sheegay kitaabka ku taalaa wayahay Soomaaliya ummad baa degan Soomaaliyeed muslimiin ah سفيان هرتينا مسلمين أحد سوماليا قوانين بيلي هنددكو سي أمد داس أي أكلا بدبادو مساليح دوضون أي أوشا قيسو إيهو أندغان كودي إيه دين تودي مدنا كوحد قدبين باي سميستين قانون قانون كأي سميستين waxa aad leedihiin dastuurku kaga soo horjeeda hal iyo laba saddex afar maxkamad ah oo aad u diidantiin bulshadaasi inay qaanuunka ay sameysteen ay isku xukumaan ay ku dhaqmaan midalan awalan qodobka ugu horeeya dastuurka in il hukmu ila shacab sasa qoran hukumka qof kale ma shacabka iskale wadiinta lama soo horjeeda
waxa ku qoran ninka Soomaaliga ah inuu muslim ka ahay inuu gabar gaar ah guursan karo idhigayso halka qodobkaasi laftiisa idul taagno ma waxa ku qoran xukunka Ilaahay male dad kale mise waxa ku qoran xukunka shacab kale labada aan kala qaadano waxa ku qoran jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah waa jamhuuriyad islaamiga horta ka bilow islaamku ma taa ma ku taa hadda dastuurka soo saaray kuma taalo oo wallahi islaam meel uga ma taalo jamhuuriyad islaamiga jamhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadi ah oo sharaf leh islaamku ma taalo jamhuuriyad islaamku ma taalo okay wa jamhuuriyad islaamiga oo federaal ah oo dimuqraadi ah kuma taalo dastuurkeena dastuurka hadda qoran meel Soomaaliya waa dowlad islaam ah meel uga taalo ma jirto waxba way ma ku buuxa idinkan faham idinkan oo galay inaad fahantaan waxa la rabo ma taqaan anagu hadda ana ka doodin aniga ugu yaraan 10 mar aan akhri meesha kale ugu taalo waxa waa diinta dawladdu waa muslim intaas ku taalo wax kale kuma taalo qodobka ugu horeeya declaration ka ama cadeynta waxay tahay kuma taalo jamhuuriyadda islaamka kuma taalo wayahay in al hukmu illa lillah inaad uga tusaale qaadataan meeshan oo lagu qoray xukunka dadweynaha iskale hebelle iskamale xasanna male farmaajana male usmaanna male faraxna male ilaah male kuma qoro meesha hadda farmaajiya u diiday xasan ya u diiday ilaahna mar waqti macnaheedu waxa ku taala meesha qofka dhigay may walaal dadka aan fiirino dastuurkan ku waxa lagu soo yiri oo lagu heshiyay inuu san dhaqanka iyo diinta islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta islaamka inuu san baalmar wixii ay dadkani ku heshiyeen qofka islaamka ah ee qoraya xukunkan shacabka iskala niyadiisu waxay ku jirtaa ilaahay malah taas miya waxa dadka aad dhicinaysan buri maxaa bas waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo eray muhiim u hadda aad tiri su'aashaada oo ah waxa la yiri ma baalmari karo shuruucda iyo maqaasida islaamka waxaan ku siinaa hadda inta aad fadhino ugu yaraan 6 qodob aan ku tiriyo 1 xukun sharci dejinta dadkaas kale 2 dadku waxa uu ku qaan gaaraa 18 sano 3 nin gaar ah waa guursan kartaa haddaad gabar muslimad waa guursan kartaa wiilkuna gabar gaal waa guursan karaa 4 qof kasta oo bini aadan ah wuxuu rabo dooran karaa xor waa diinta arta qaadan kartaa 5 wax weeyaan waxaad ka garbaxsan kartaa qamriga iyo xilm intaas oo dhan ku jira waana qodobba ka soo horjeeda exactly diinta islaamka ka soo horjeeda qof tiidi karana malaa dastuurka ku qoranta marka meeshaan hadiiba ay ku taalo intaas oo qodob lagu yiri shacabiga iskala xukunka macnaheeda shacabiga ilaahay waxa kuma la marka halkaas aad uga tusaale qaateen xaggan waxa ku qoran iyadana waxa ka fiir waxa la raama taqaana wuxuu waa isfasiran soomaa hadii ay ku taalo dastuurka dhexdiisa intaas oo qodob oo diinta islaamka soo horjeeda haddana la yiri xukunka shacabka iskale xukunka ilaahay ma laha haduu ilaahay xukunka leeyahay dastuur lama qoreen dastuurkiisu waa qoran yahay kitaab iyo sunna yaala ilaahay xukunkiisa kaas waa wixii diinta ka soo horjeeda ka hadlayna maahan hadii laba qabiil intay dad iska dilaan sidii xukunkii allah ay ku fuliyaano diidii iyo qasaastii sidoo loo kala qaato well done that's very good that's muslim wa that's diinta islaamka wa waana dastuurka islaamka laakiin waxaan ka hadlaynaa inuu qof yiraahdo ama sheekha sheegto ama cid rabaa sheegto uu yiraahdo casrigan diintu lama qabsa karto oo wuxuu cusub la soo saaray there is nothing today in the world that is not comprehensive with our religion ma jiraan wax aan maanta diinteena la soconi ma jiraan technology ugu dambeysay ie artificial intelligence marka laga hadlayo that is the latest technology oo macnaha qofka bini'aadamka aan loo baahrayn meelaha qaarkood diinta islaamku sharci ka dejisay regulation diinta islaamka jirta marka diinta islaamka allah subhanahu qofku inuu daniyo ama uu malee yiraahdo diintu waxaysan xali karin jira waa inaad malayso ilaahay inuu san dhameystirnay qof soomaali oo aaminsan maanta ma jira waa islaamka taas oo aaminsan oo sayo in aysan waxayna diintu xalinin inuu jiro ma qof soomaali oo aaminsan ba jira islaamka maanta of course ninka dimuqraadiyada haysta asaas uu aaminsan yahay ma aaminsan ninka dimuqraadiyada maxuu qaataa diway haduusan aaminsan ninka maanta sharciga dejinaya ama gabadha keenayso dhahaysa xeerka wax waa caruurta iyo dumarkan aan rabnaa inaan sharci u dejino ama nimankii culimada usoo ahaa meesha inta isku tiraahdeen diinta aan tafaftirinaa si uu la qabsato dowladnimada cusub dowladnimada casriga si uu la qabsato waxay aaminsan yihiin wax diinta islaamka aysan ku jirin inay jiraan waxaa ka mid ah ninkii yiri loogaba soo dejinba in lagu xukumo kitaabkan in lagu xukumo dowladnimada ilaahay uma soo dejinba shakiya ku jira ma aaminsana inay jiraan waxay aaminsan yihiin in kitaabka jaamaca ahay uu relic yahay wax laga duqoobay oo laga soo tago uu yahay oo ay u baahan yihiin xoogaa cibaadada salaada iyo xajka iyo zakada inay wadaan laakiin amuuraha marka la yiraahdo xukunka dimuqraadiyadda inay siiyaan ilaah kale inay siiyaan